bismillaahi raxmaani raxiim ramadaanul kariim ramadaan wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dadkeena daawanayo halkani waa somali tv oo saaxiibayaal gorahan oo kaleet hawada ku kulantaan aqyaar qodobada barnaamijka maanta aan idinku soo qaadi doono waxaa ka mid ah waa barnaamijkii waxbarashada oo toddobaadkan si gaar ah ugu eegi doono iskuul markaa loogu talagalay da'da soomaaliyeed ee waxbarataahi in ay dhigtaan islamarkaasina ay ku hoydaan talow iskuulkaasi xaggee laga furayaa su'aalaha iyo kuwo kale fara badan oo isweydiinaysaan barnaamijkeenna maanta ayaanu ku gorfayn doonaa hase ahaatee marka ugu horreysa ku soo dhowaada aayadaha qur-aanka kariimka qowlka eebe waana kuwana ka bogasho wanaagsan بسم الله الرحمن الرحيم والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم الله ينقو أنفع إذا هسي قرآن كريم كهل كيدي كيمانيان وصومالي تي في برامشكينا صومالي تي في تضبات كان وحانو إذي كسو قادينا قيبتي سهوري barnaamijkii waxbarashada waynu si gaar ah ugu eegayno toddobaadkan iskuul la rabo in dhawaantan laga furo dalka Kenya iskuulkan ayaa waxa uu yahay iskuul ay Soomaalidu maamulayso isla markaasina waxa uu noqonayaa iskuul wax laga barto isla markaana caruurtu ay seexato ama waxa loo yaqaan boarding school hadaba maxay tahay ujeedooyinka iskuulkan loo furayo yeesa tahay cid ka faa'iideysanaysa barnaamijka ayaanu umurta ku eegayna waxaana isuura gashay isla markaasina barnaamijka maanta aan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo Faarax Suudi oo ah aasaasaha iskuulkaasi isla markaasina ah maamulaha iskuulkaasi oo la yiraahdo Sir Humphry International Boarding School oo dhawaantan la doonayo in laga hirgeliyo dalka Kenya isaga ayaan jeclaa barnaamijka Somali TV inaan ku soo dhaweeyo ee Faarax Suudi ku soo dhawow Minnesota Somali TV waa la maatsanta ee Faarax dadweyne fara badan oo Soomaaliyeed oo barnaamijkeena daawanaya dabcan waxaan rajaynayaa inay wax fara badan ka ogaan doonaan iskuulkan aad wado ee Sir Humphry International Boarding School ugu horeen bal waxaad iga warantaa iskuulkan maxaa loogu talagalay ujeedada loo aasaasay amaba loo bilaabay yahay samaxayta bismillaah iskuulkan markii horeysa Sir Humphry International Boarding School wuxuu ku yaalaa waddanka Kenya magaalada la dhaw Kakamega gobolka Westernka iskoolkan waxaan nagu dhaliyay inaan sameyno kadib markaan aragnay umad badan oo Soomaaliya oo ka soo guureysa dibadda ka imaaneysa Mareykanka gaar ahaan Minnesota iyo Canada gaar ahaan Toronto iyo Ingiriiska markaan aragnay waalidkiyo ilmaha keenaya oo ama hal cunug ama laba cunug dartood u soo wada guuraya oo qarash u soo galaaya qiyaastii lagu qiyaaso tigidkooda $10,000 wax u dhig macamal meeshii soo dagaaya ka badina anada 10,000 u galaaya inay maartay meeshii ku degaan ayaa waxaa kaliftay waalidkii markii abaar joogan 6 bil ama hal sano kadib waa laabanayaan markaan baarnay sababaha ay la laabanayaan waxay noqotay
in waalidku ay waayaan iskool qancin kara ilmahooda, ilmahooda ku qancin karaan. Sidaas daraaddeed ayaa waxaan u kaliftay in aan bal abuurno iskool boarding ah oo ilmuhu seexan karaan, oo markay seexdaanna waxbarasho dhankii maadiga iyo dhankii diineebga haddii Ilaahay idmo ay ka heli karaan. Waa dabcan waxaan u malaynayaa inay tahay waxaad u xiiso badan iskuul noocaasi inaad u furtaan. Marka waxyaabaha aad jeceshihiin iskuulkani inuu iskuullada kale kaga gedisnaado, isla markaana aad sidaas hadda carab ku dhifato, waxaad sheegtay in waalidiintu ay durubo soo noqdaan maadaama ay u barteen iskuulladan Westernka ku yaalla iyo kuwii Afrika oo aad u kala duwan. Marka iskuulkani waxyaabaha aad u sheegayso dadkayna daawanaya oo aad leedahay kuwa Kenya ka jira waxyaabaha iyo waxyaabaha ayaan kaga duwannahay, hadday noqon lahayd waxaad dhigaysaan iyo waxaad meesha ku haysaan maxaa ka mid? Bismillah. Marka u horeysa, iskoolkanu waa haddii lahayd ma bilaabmi doonaa October 1st. Waxyaalaha iskoolada kale ugu duwannahayna waxaa ka mid ah hadda iskoolalka caadi ahaan badanaa ama Soomaalidu ama Muslimiintu ay Kenya ku hayaan, markaad fiirisid waalidku ku qanci maayo, wiilkuna markau arko ama gabadhu markay aragto moraalka ka jabaaya, ilmo la garaacayo meeshii oo meel aan nadiif ahayn, cuntadii oo aan ahayn cunto ay yaqaaneen, iyo waxyaalo la mid ah. Marka qofku markau arko ouna ka yimaado Ameerika, wuxuu ku masalayaa meeshuu ka yimid meel u eg. Hadduu marka meeshii uu waayo, waxaa kalif maysa cunugi inuu automatically marka uu arko first impression inuu ninkii cunugii meeshii moraalkii u dhaw meeshaan ma rabo hooyo ama aabba ma rabo. Marka sidaas daraaddeed waxaan damacnay iskool u dhigma iskoolkii ay ka yimaadeen, noqotaya quruxda, noqotaya meel greena. Tusaale ahaan, waagaan sameyn surveyga meelo badanaan tagna Kenya. Markaan tagnay meelaha qaarkood waxaan ku dhaafnay horta jawiga kul, sida Mombasa, sida dhulkan ay dhahaan North Eastern Garissa oo kaleeto, waa meel kul. Cunug meel qabow ka yimid ama meel qarax ma joogi karo. Cunugu wuxuu rabaa meel hawo qabow ah, meel green ah, meel playground leh. Marka iskoolkan wuxuu ugu duwan yahay iskoolada kaleetood. Marka u horeysa, waalidka iyo ilmahaba uu soo dhaweynayaa, waa meel iskool qurxoon, waa dhul green ah, waa dhul always weatherkiisu green yahay. Marka tan labaad, iskoolkan wuxuu ugu duwan yahay iskoolada kaleetood. Waxaan dhigaynaa haddii Ilaahay idmo bridge system. Kenya waxaa ka jira laba system, Kenyan system iyo British system. Kenyan systemka ilmuhu badanaa ma la qabsan karaan, waayo waxaa ku jira maadooyinka qaarkood aysan u baahnayn, sida sawaaxiliga, sida waddankaas taariikhdiisa iyo waxyaalo la mid ah. British system wuxuu uga duwan yahay maadooyinka u baahan yahay scientifica ama noqotiya ayuu helayaa wiilkii ama gabadhii. Midda kaleetood, waxaan rabnaa iskoolkan oo kale waa jiraan laakiin ayagoo kristaana jira. Marka maadaama ay kristaan yihiin, isla systemka inaan qaadanno iyo quality iskuulka iyo quruxda iskuulka, laakiin aan ku darno inaan ilmaha barno maadooyinka islaamiga iyo soomaaliga, sida qur-aanka iyo af carabiga iyo af soomaaliga. Midda kaleetood aan ugu duwanaa waxaa ka mid ah ilmaha haddii Ilaahay idmo weekendiga markay fasax yihiin, waxaan rabnaa si meesha ay u jeclaadaan u xiiseeyaan inaan u sameyno entertainment like local safaris. Ilmaha waddankaas waa safaris aad lagu jecel yahay. Ilmaha qaarkaan safaris jeclayn inaan geyno waxyaalo kale sida dabaasha. Marka waxyaabahaas oo dhan ayaad dabcan waxyaabaha qurux badan baa tilmaantay inaad kala duwanaanshaha uu jiro. Waxaad carabka ku dhifatay in ay gabdho iyo wiilal wax ku baranayaan, iskuulkuna sidaad sheegtay waa boarding oo waa meel lagu hoyanayo. Marka haddaad dadweynaha na daawanaya anigaba aad sharaxaad naga siiso qaabka ay noqonayso gabdhaha iyo wiilashu inay meesha wada dhigan karaan. Bismillah. Su-aashii sidaan ka jawaabo, waa ogtahay waxaana ummad muslima, ummadda muslimkaana waa in ay leedahay shuruuc iyo wax kala xadida. Gabdhahii wiilasha haddii Ilaahay idmo iskuulka markay dhiganayaan classroom-ka waa isla dhiganayaan, laakiin marka ay ama cunto cunayaan amase xilligooda restinga ama xilliga entertainment-ga, laba meelo kala duwan ayay haddii Ilaahay idmo joogi doonaan. Waa gartay. Waxaad tilmaantay inaad iskuulka u boorin yahay meesha Soomaali aad raadinaysaan dadka aad qaadanaysaan. Marka iskuulkani ma galaasiyo gaara ayuu bixinayaa? Bil matalan, ma dugsi sara, ma mid dhexa, ma mid hoose, amase gebi ahaan ka ugu hooseeya, ka ugu sarreeya waxbarashada caadiga ayaad dhigaysaan? Annagu haddii lahayd waxaan ku tala jirnaa inaan ka bilaawno klaaska koowaad ama standard 1 ilaa high school. Haddii lahay idmo ilmahana markay noo yimaadaan iska qabamayna, marka horeysa waxaan samaynaynaa waalidka si aan ula socodsino improvementigiisa. Cunuga markau noo yimaado imtixaan baan ka qaadi doonaa,
imtixaankaas markii laga qaadayna waxaa video laga duubi doonaa si loo ogaado markuu soo galay iskuulka inta uu joogay masalan xisaabta siduu ku ahaay hadhowdii after 6 months ama 6 bil kadib hadii ilaahay idmo waxaan ku tala jirnaa inaan imtixaan kale ka qaadno si waalidkuna u arko improvement-ka cunuga uu sameeyey ee waa gartay marka caruurtaas aad qaadanaysaan ee iskuulkiina dhiganaysa ma waxaa jira wax aad ku xulanaysaan oo ciyaalka aad leedihiin kan baan u baahannahay kanna uma baahnayn qaab noocaas marka laga yimaado imtixaanka hadday noqon lahayd adaabta iyo akhlaaqda marka qaab aad caruurta ku kala xulanaysaan miyaa jira mase cunug kasta oo laydii keeno aad qabanaysaan bismillah haddii ilaahayd maanaku kolley qorshaheenan u degsan iskool ahaan waxa waaye cunuga imaanaya waa inuu diyaar u yahay inuu wax barto midda labaad ilmaha noola keenaayo ma rabno ilmo mar hore soo hallaabay maalan qof sigaar caba class iskuulka ka mamnuuc iskaba dhaaf qof drugs iyo wax saas lamida isticmaale marka qofka noo imaanaya waa qof diyaar u ah regardless hadduu qofku yahay qofaan wax aqoonin wax waa baraynaa insha allah waa baraynaa diyaaran u nahay laakiin qof akhlaaq xun ama qof sigaar caba iskoolka looma ogola waalidiin iyo hooyin soomaaliyeed oo halkan caruur ku haysta ayaa jira ee caruurtoodiina ay si uun iskoolaadkii waddankan markay dhiganayeen ee dhibaatooyin kagala yimid ama jid qaldan u leexday jecelna inay inta meeshan ka wadaan waddamadaas afrika u kala geeyeen waxbarasho iyo aqoon ay u helaan caruurta noocaas oo kale ee u baahan in dhaqan celin loo sameeyo ee waxbarasho fiican hela caruurta noocaasa ma danaynaysaan miya caruurta noocaasa waa danaynaynaa waana jecelnahay inay toosaan laakiin step by step waay hadda iskoolkan aan bilaabayna haddii ilaahayd waana ku tala jirnaa mustaqbalka in aan furno meelo loogu talagalay ilmaha dhaqan celiska tusaale ahaan ilmo badanoo waxaa jira haddii maanta waqti fiican la geliyo meel dhaqan celis loo sameeyo takhaatiir iyo caafimaad fiican loo sameeyo ka bacdina hadba siday u awoodi karaan diinta iyo wacdii loo geliyo lacala allahu ilaahay inuu ku soo hanuuniyo marka waa ku tala jirnaa mustaqbalka laakiin haddeertaan diyaar uma nimba intii adigu un hal sana ama lix bilooda waa gartay marka waxaad sheegtay in meesha macalimiin aqoon lehay wax ka dhigayaan macalimiinta marka meesha wax ka dhigaysahay ma soomaaliba ma macalimiin ajnabi aha ma niman cad ma dad cadaana sidee bay noqonayaan macalimiinta meesha wax ka dhigaya macalimiinta meesha ka dhigaya marka u horeystaas waa su-aal muhiima waxaan rabaa inaan ummadda ogeysiiyo dad badan baa ii yimaadeen dad xataa waxay dhaheen waxaan ilmeheena ka keensanaa soomaaliya shuruudaha waxaa ka mid ah qofku waa inuu ingiriis yaqaanaa sababtoo ah macalimiinta dhigaysa waa macalimiin kenyaana macalimiinta kenyaankana af soomaali ma taqaano marka qofka noo imaanaya waa inuu ingiriis fahmi karaa ingiriisna akhrin karaa marka waxaan u fahmayaa macalimiinta oo meesha wax ka dhigaysa oo dhan inay kenyaan yihiin marka macalimiinta waa kenyaan waa gartay marka iskuulkan waxaa tilmaantay inuu oktoobar uu bilaaban doono marka ilaahay hadda ardada aad damacsantiin inaad ku bilowdaan ama tirada guud ee iskuulkan arda ah uu qaadi karo waqtigan ma ii sheegi kartaa iskoolku capacitygiisu ama tirada uu qaadi karo xilligan waa 200 arday laakiin waxaan ku tala jirnaa haddii baahidu intaas ka badato 6 bilood gudahood inaan u diyaarin karno meel kale lagu xarin karo 100 arday marka hooyooyin fara badan oo soomaaliyeed iyo aabayaal waddamadan qurbaha degan ayaa jira oo halka aan aadi karin oo inay guuraan aanay ka sahlayn lagana yaabo inay danaynayaan iskuulka noocaan oo kalaa maadaama uu iskuul boarding cunugii ku xaroonayuu yahay qofka noocaasa waalidka noocaasi aan rabin inuu baxo ee cunugiisana la jeclaan lahaa iskuulkaas ma u sheegi kartaa qaab uu iskuulka ku keensan karo haddii aad qaab noocaasa haysaan arrinkaas waa si fiican uga shaqaynay tusaale ahaan waalidku hadda waxaan samaynaynaa haddii ilaahayd muqaarna waaba samaynay oo meelo waxaa jira nagala soo xiriiri karo tusaale ahaan dadka u dhow carmel imaamka masaajidka cabdirasaaq oo kaleetood waa ragga nagala soo xiriiri karo qoraa registrationka samaynaya waalidka waxaan u samaynaynaa haddii ilaahayd inay soo raacan uma baahna ilmaha markii lasoo diro intaan lasoo dirin ka hor documentationkooda iyo documentskooda si aan immigrationkooda hadda u diyaarino aan rabnaa in aan helno baayataam cunuga uu yimaado xataa waxaa noo qorshaysan inaan gudaha u galno airboorka oo aan u diyaarino applicationkiisii la samayno soo qaadno baskeena ayaa ka soo qaadi doona airboorka all the wayna keeni doona iskoolka
marka waxaad leedahay haddii si kale loo dhigo hadalkaasi waxaad tilmaamaysaa in waalidku idinla soo xiriiraan iyagoo inta jooga wada shaqayn aad samaysaan cunugii isagoo markaa socda aada meesha ka qaadaysaan oo iskuulkiina adinku aada haynaysaan oo xanaanaynaysaan markaa sidaa nacam sidaas waaye cunuga annaga halkan ka qaadi mayno minneapolis ka qaadi mayno laakiin waxaan ka qaadaynaa airborka kenya laakiin intaas ka horreysa waalidku waa inuu nala soo xiriiraa oo waxyaalaha uga baahannahay sida maaragtay baasaboorkiisa koobigiisa masawiro iyo wax lamida si aan uga helno aan u diyaarino statuskiisa oo waddanku ku joogi lahaaye waa tahay marka hooyadii marka intay joogtaa cunugii bay dirtay waa dareemaysaa ama aabbihii wuu ka maqan yahay iskuulkii buu dhiganayaa marka adduunkan hadda technology iyo horumar baa la gaaray marka ma jiraan nidaam aada u diyaariseen oo cunugii asbuucii baa laha ka dhige ee waalidku la xiriiri karaan ogaan karaan greydkiisa meesha uu marayo hadba sida uu xaalku cunugooda u yahay qaab arrintaas oo aada u diyaariseen ma jiraan marka waa jirtaa oo su-aashaas waa su-aal muhiima waalidku caadi ahaan intuu soo aadi lahay mar kastaba waalidku isku mid maaha waalid waxaa jira ilmihiis aada u jeceloo mar kastaba inuu la joogo jeclam inuu ka warqabo marka waxaan u samaynaa system waxaa jira in aan website secure aanaan waalidka siin doonno oo waa wuxuu bixin doonaa wax yaroo micno lahayn laakiin waxa uu access u heli doonaa ama uu ogaan doonaa inuu cunugiisa uu ka fiirin karo si life u fiirin karo mathalan asagoo ku jira masaajidka asagoo ku jira classroomka asagoo ku jira playgroundka marka cunugiisi uu arki karaa laakiin waa waqtiyo go-aan mar kastaba loo ogolaan maayo miyigii mathalan hal mar loo ogolaan doonaa halkaas mar waxaa laga yaabaa nus saac ama 20 daqiiqo in loo ogolaado marka ugu dambeynta dadweynaha soomaaliyeed ee barnaamijkana daawanaya arrintan xiisaynaya hadday rabaan inay kula soo xiriiraan tala iyo tusaale ugu dambeynta maxaa dadka ku soomaaliyeed ku daawanayaad uga tegaysaa horta xiriirka ay nala soo xiriirayaan waxay nagula soo xiriiri karaan habab badan waxaan samayn doonaa haddana aan samayno qaar ka mid a inaan u samayno meelaha muhiimka ay soomaalidu joogaan sida carmel sida 24 sida masaajida qaarkood inaan ka furi doonno applications aan u dhigi doono isqori doonaan haddii ilaaha idmo waxay kaloo nagula soo xiriiri karaan websiteka iskuulka oo emailka iskuulka uu leeyahay oo ah kaka school waa ka school school at gmail.com tala iyo tusaale ugu dambeynta marka maxaa dadka soomaaliyeed ee arrintan danaynaya ugu dambeynta aada ku dhaafaysaa ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegaa inay ka faa'iidaystaan fursaddan hadda waxaan qaban karnaa waa 200 dadku kollaytaba waa u baahan yihiin ilmahooda maanta inay u soo bartaan oo xataa cunugii aada u liita waxbarashada ama noqotaya xagga diinta ama xagga caadiga ilmahooda waxaan u sheegaynaa meeshaanu waa meel ay ka heli karaan duruusta caadiga iyo duruusta diiniga cunugu waxaan rabnaa markuu soo laabto oo soo dhammaysto high schoolkiisa ama dugsiga soo dhammaysto inuu ku soo laaban karo waddankiisa sida minneapolis oo cunugii diyaar u noqon karo inuu ama jaamacad aado ama wax hore uu qabsado waxbarashadu waa og tahay maanta adduunku waxuu wax ku kala socdaa waa qofkii aqoon leh qofkaan aqoon lahayna drop out uu noqdaa waxbarashadu waa muhiim cunugu maanta in uu soo dhammaysto waxbarashadiisa akhlaaqdiisuna ay fiican tahay maanta waa waxaan kulli ku riyoonayna haddaan nahay ummadda soomaaliyeed faarax aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad siisay somali tv maanta adinkaa mudan waal